nimanka dhalinyarada ah halka dhaanteynay mujeedaan waxa ay ku dul dhaanteynayaan hadaan ku yiraahdo waa meed ka warrama miyaaminisaan may hadaan ku sii iraado ka waran meedka ay ku dul dhaanteynayaan waa cunug yar oo 12 sano jir ah waxa laga yaabaa inaad isdhahdaan mootul qaflo u dhintay waa asaas ay ku dul dhaanteynayaan may cunuga yarkaasi silac ay u dileen gacanta ka jareen qoortana ay ka jareen marka ay ku dul dhaanteynayaan waa gacan la'aan qoor la'aan waa neef ari caadi ah gacantiisii qoortiisii aawaye miyaa isleedid kuwa kala ku sii dul dhaanteynay gacantii qoortiina Soomaalida garan waa 12 sano jir saqiir ah wuxuu galabsaday aan lahayn hub aan wadanin guriga hooyadiis joogo hooyadiis u ciidaminayay meesha dagaalku ka socday dhibaatadu ka socotay labada qabiil ee maxaan ku raada is haya Sacad reer muumin aadanku ay isku leeynayaan xataa cunugaani ma joogin Soomaalida garan cawdaaq buu joogay waa xagee Soomaalida garan gurigiisa kala soo dulbaxeen kadibna saan ay u galeen haddaba waa yaabanta marka arinta ka sheekeynay maxaan la qiiroonin maxaan emotional la noqonayn ma taqaanaa because waxaan waa soo arkay inda xumadan iyo silac yarafaadka meesha ka socda wax maqal iyo muuqaal in igu filan waa arkay ma garat Soomaalida garan anigu markay arimahan waxaan u dhacayeen ma ahayn mid caanamoos shiidanay ma ahayn Soomaalida garan salid qumba ima baxaynin aniga Soomaalida garan in reality hadan ka hadlo labada reer ee meesha isku haya ana waxaan ahay wiil reer muumin aadana baan ma garat reerka ay sayaan reerkeygana waxa yiraahdaa Sacad Soomaalida garan muddo 70 sano ah bay reerkan isdul fadhiyaan Soomaali 70 ka sano xagee bay ku maqnayd ee labadan reer ibirki iska dhigayeen isqalanayeen xagee bay ku maqnayd waa maya haddaba waxaan rabaa inaan hoos u daadago oo arintan meesha ay salka ku hayso aan aado Soomaaliland garan waxa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro ah oo igu xiran oo jecel inay jiraan oo kuwana reerkeyga yihiin kuwana reerka kale reerkeyga ishaye ay yihiin kana guban doona hadalkayga laakiin anigu maanta afka inta gacanta galiyo baan rabaa inaan uurka gaaro haddii ay xanuun kugu hayso aad ma tagi doontid please waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka ka gudubtid falowdaadana aad la laabatid walaalo macaano runta rabaa inaan ka hadlayo xaq Soomaalida garan